guriga umadda caasimada jabuuti howlaha la xiriira afadhiga 72-aad ee sanadlaha afadhigaasi waxaa daadihinayay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ahna madaxa xisbiga isku daga shacbiga horumarka rpp mudane ismaaciil cumar geele jabuutiya oo gala aqalo 3 mitir iyo 4 mitira yaan boqol goor ku celcelinay. Dhismuhuna waa kan ballaaran ee la wado uuna shaqadu ay socoto, balbalna inteeda badan meel lagala baxa inta badan ma leh. Markaa madaxweyne, waad usoo jeedaa dhalinyarta, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la dhegaysto oo baahidoodana looga jawaabo. Waxaana tahay ka horeeya ka jawaabo baahidooda ee ugu dhow, laakiinse waxaa kale loo baahan yahay dadka la shaqeeyana inay usoo jeestaan dhalinyarta oo la dhegeysto oo laga warhayo. Mudan madaxweyne, aada baad u mahadsan tahay, waanu ku garab joognaa. War innaku aan hamiyadda siinna dhalinyaradeenna, war innaku aan toosinna dhalinyaradeenna, war innaku aan tilmaanna dhalinyaradeenna. Haddaan nidhaahdo waa dhalinyaro, warwad baa jira, war waqti baa jira. Aayaha waddankuna waa dhalinyaro. Hilisho su-aal dabsigay inuu kolku inuu ku dhamaysto iskoolkii iyo hoo kasoo baxay iskoolkii dhamaysto 6 bilood oo qabaatuu la geeyey markan staj. Waa ka mid jooga maanta Cabdiraxmaan Meere sector PJ inuu ka qayb galo maantanay horumarka maantanayan dadka tababarkeedu iyo xirfadooda yaa la doonayaa. Kuwaasina waxay ahaayeen doodihii lagu soo bandhigay howlaha la xiriira fadhiga 72-aad ee sanadlaha isugu yimiday guddiga dhexe ee xisbiga isku taga shacabiga ee horumarka ee rpp. Howlaha fadhigaasi oo maalintii shalay ka furmay guriga umadda ee caasimada jabuuti waxaa goobjoog oo ka qayb qaatay xubnaha xafiiska siyaasadeed ee xisbiga rpp oo uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda jabuuti ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga rpp dileyta maxamed dileyta. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay wakiilo iyagoo ka socda asxaabta ku bahoobay enp iyo weliba wakiilo ka socda anegsada rpp ee caasimada jabuuti iyo weliba 5 gobol ee dalka gudihiisa. Doodaha fadhigaasi uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ahna madaxa xisbiga isku taga shacbiga horumarka rpp mudane ismaaciil cumar geele waxaa ajendaha ugu jiray warbixintii howlihii uu soo qabtay xisbiga oo uu soo bandhigay xogayaha guud ee xisbiga isku taga shacbiga horumarka rpp ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jabuuti mudane hibris arnawd cali. waxaa sidoo kale ajendaha ugu jiray xaaladda dhaqaale ee dalka, siyaasadda ku aadan ballaarinta, iyo weliba xiriirka u dhexeeya asxaabta siyaasadeed. howlaha fadhigan la xiriira fadhiga 72-aad ee sanadlaha waxaa khudbad gaabnisna ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga rpp ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jabuuti mudane hidris arnawd cali. xasan guuleed agbidol epere de la nation jiboutienne de 2021 novembre 2006 en septembre la vie du président xasan guuleed agbidol se confond avec l'histoire de notre pays. guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jabuuti ahna xogayaha guud ee xisbiga rpp mudane idris arnawd cali waxa khudbadiisa ku bilaabay waxaa loo baahan yahay warin xusuus waa muujiyo madaxweynihii hore ee dalka jamhuuriyadda jabuuti ahna aabihii aasaasay xisbiga isku taga shacbiga horumarka rpp alxaaji xasan guuleed abtidoon. idris arnawd cali waxa kaloo ka hadlay waxa wari
han ku bilaabay suudaan gudiga dhexe ee rpp waxa uu hambalyeeyay heshiiskii nabadeed ay isla gaareen jabhada ka dagaalanta bariga suudaan iyo xukuumaddu heshiiskaas oo ah mid lagu soo afjaray colaadii u dhexaysay labada dhinac waxaan kaloo ku boorinayaa wari in labada dhinac ay xoojiyeen heshiiskaasi dhinaca soomaaliya waxa uu gudo xogayaha guud ee xisbiga rpp mudane idris arnawd cali wari xubnaha gudiga dhexe waxa uu walaac ay ka buujiyeen xaaladda ka taagan dalka soomaaliya waxaana ay sheegeen in haddii ciidamo shisheeye la geeyo soomaaliya in aragalada u kami doonto ay ku noqon doonto rajada laga qabo in xal loo helo soomaaliya gudiga dhexe rpp waxay codsanayaa wari oo qayladhana u jeedina beesha caalamka in arinka soomaaliya xalintiisa loo daayo shacbiga soomaaliyeed gudiga dhexe waxa uu kaloo codsanayaa wari xogayaha guud ee xisbiga rpp mudane idris arnaawd cali in labada dhinac ay ku laabtaan miiska wadahadalka xubnaha gudiga dhexe waxa uu kaloo u bogay siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ahna madaxa xisbiga iskutega shacbiga horumarka rpp mudane ismaaciil cumar geele oo isaguo had iyo jeer raba jecelna in ummadda soomaaliyeed ay helaan nabad waarta gudiga dhexe ee xisbiga rpp waxa uu ugu baaqayaa shacabka ku nool maruka hadlaya ciraaq iyo falastiin waxa wari gudiga dhexe rpp waxa ugu baaqayaa shacabka ku nool ciraaq in ay joojiyaan dagaalada sokeeye dhinaca falastiin waxaa xubnaha gudiga dhexe suka loo cambaareeyey siyaasadda dowladda yuhuudda ay kula dhaqmayso waddamadaasi waxaana xubnuhu ay ka codsadeen in israa'iil ay si deg deg a u joojiso dagaalada islamarkaana ay ka qaado waddamada xayiraada dhaqale ay ku hayso falastiiniyiinta xubnaha gudiga dhexe waxay ku boorinayaan dadka reer libnaan in si wada jir ay usoo dhisaan xukuumad midnimo qaran ah sidoo kale waxaa af oolaha fadhiga 72-aad ee sannadlaha ee gudiga dhexe xisbiga iskutega shacbiga horumarka rpp hadal gaaban isna ka jeediyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda jabuuti dileeta maxamed dileeta oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga rpp ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda jabuuti adileyta maxamed bileyta oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga rpp waxa uu hadalkiisa ku yiri waxaa la meel dhigay siyaasad dhalinta lagu horumarinayo taasina waxa u daliila dhalinta iyaku ku jira hawsha adeega qaran ee loo yaqaano sma 2000 ilaa 3000 oo dhallinyara ayaa iyagu ka faa'iidaystay sna qaar ka mid ah waaba shaqeeyaana waxay ka shaqeeyaan marsada dowr ale hoteelka campeski iyo weliba hoteelo kale kuwo kalena waxay ka shaqeeyaan shirkado kala duwan dhalintaasi waxaa lagu kala xuray xirfadahooda u gooniya waxaana laga soo kala xulay caasimada jabuuti iyo weliba 5 gobol ee dalka gudihiisa sidoo kalena waxaa khudbad gaaban ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ahna guddoomiyaha kalaa xukuumadda ahna madaxa xisbiga iskutega shacbiga horumarka rpp mudane ismaaciil cumar geele iyo dhibaatooyinkiisa inay sheegato xiriir xumada ka dhexaysaa gobolada iyo madaxdana way sheegtay markii ugu horreysay waxaa la sameeyey dhowaan direction baa la sameeyey directeur baa la nomeeyey mushaharaa la siiya xisbigaa bixiya hawshiisu waxay tahay inuu xiriiriyo gobolada iyo committee in dadka dee gobolada joogay jimcihii oo qurxad toddobaadkii inay wada hadlaan xaafadooda ka warramaan waxay ka shaqaynayaan eegaan xaaladdu siday tahay bartaan dhanka loo jeedo ay arkaan dadka inta xun iyo inta fiican kala gartaan dhibaato wixii la soo galay xaafadda ay eegaan ay ka warramaan isku sheegaan oraan dhiibaan mas-uuliyaddana ay saaraan intoodana qaataan intii gurmari baahanna ay u sheegaan ay yidhaahdaan war hele ma soo gaaro xisaabta xaafaddeeda waxbaa soo galay inay yidhaahdaan waajibku rag baa laga waayey gobolkaba inay furaanba oo xidhanba gobolkii oo xidhan
تا دارتا جمعان دارتا جمعان قار له هو الشركة عاجلة دباتو يبدو سوجي تنيسي ويان أو إسكالية أو كاستيرا إسكالية حديث اللي مر والبا وشر اللي يسكو بخن وايو لستوسين وايو وعلى سي سيحان دقا حانا وعلى سكو على طوري كان نو كتوري كان نو كتوري كان نو كتوري دحكا نو حكا هلابي وحكو هلابي دمتي عندما كو هلابس ما أنت واحد هاي واجب شرعي وانا أنا جاي واجب شرعي جاي واحد إن أنا ده هو واركل صوني دي نو جديدي أوراني ماي ما أوراني ما أنت شرعي وانا إنك صوني واجب شرعي وحن لي هاي قد ده من السمين لي أنا ما أنت سمين إنه واحد أي صوص سارتو هيا واحد وقف سرنا تضبط نوام بحرينا ومولدا وعن سأولي هاي هوينك الساعة مقدرة شرعي ومليه ومليه محير التربع أفرية طبعا إيوه مدعوينة إيوه قدومية قولك الله يدعوه إنا بيهن كبس حقواني تربع نعن ناقصه سي أن هوينه قدروه ومد وحن جعلهي إن أنا نروح وينك كوكرنيو رخصة دانا إذن كوي نسين كرتانا وحيسين يا كونغري استاتيوغنا إساونا يمسين كرو إساقو استاتيوغا أوح كبدل نمويا سيدي عن اسخوها اللون ديبكا حديا شرعي يران دون إنا نقلو عيو وحن ربن الهون وينك إسيسي إن رخصة إسيسي إيه كوميتي من الجديدية إذيري أو سديدية توقفة جديدية حتى يقول لك هالك تغرانا أنا هالك ورقنا كسحي حدوني ونرق الرياي لكن دور ماي إن عن شرعي عن أقول لك الدور madaxweyne jamhuuriyadda jabuuti gudoomiye golaha xukuumadda ahna madaxa xisbiga isku tega shacabiga horumarka RPP mudane ismaaciil umar geele oo hadal gaaban ka jiday gabagabadii fadhiga 72-aad ee sanadlaha isku yimaadeen guddiga dhexe xisbiga isku tega shacabiga horumarka RPP sida wadamada islaamka intiisa kale waa dadweynaha reer jabuuti waxaa si weyn ugu sii tababushaysanayaan munaasabadeynka iska soo daba dhacay ee kalaha munaasabadda ciidal odhaha ooyadoo ku beegan maalinta sabtida ee soo socota iyo weliba munaasabadda sanadka cusub ee sanadka 2007 oo ku beegan maalinta isniinta ee fuud ee nagu soo haysa xusheeshta reer jabuuti sida xusheeshta caalamka intiisa kaleba saaka waxay joogeen degmada mina ila 1200 oo xaaji ayaa sanadkani u gudanay waajibaadka xashka afalada warkaasi waxaa minaha inooga soo diray maxamed daahir jaysha reer jabuuti sida xujaysta kale islaamka ee adduunka ka kala timiday saaka waxa ay joogaan mina degmada mina saaka oo ay soo xidheen xashkii intii horena ay ku jireen cumradii 1200 oo xaaji ayaa sanadkan 2006 gudanaysa waajibaadka xashka oo soo kala raacay diyaaradihii isku xidhiidhinayay jabuuti iyo jidda bishan deesambar 11-keedii ilaa 25-keedii xujaajta reer jabuuti oo aan waraysi la yeelanay waxa ay sheegeen in sanadkan nidaamku aad u wanaagsan yahay waa almagaca waxaa la yidhaha jaamac cabdi roble ka waran sidii laydiisu dhaweeyey markii aad timaadeen jidda ilaa iyo iminka min aad joogtaan wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay cimradana si fiican bay loogu dhacday ima kale xashkii baan saaka soo xidhannay oo milaan joognaa xujaasa reer jabuuti way fara badan yihiin qaarkood baa ayaan soo qaadaynaa aaba magacaygu waxa weye ismaaciil cilmi hanti ka waran xashka sanada ilaa iminka mina sida laydiisa dhow ka waranayaa dee allahuma sal calaa maxamed warka marka u horeysa waa lasoo dhoweeyey si fiican siiba qusulka iyo shaqaalihiisu jidda si fiican bay noogu soo dhoweeyeen kadib haddii aan ka nimidnay ilaa guryo aan galayna waan si wanaagsan oo aan dhibaata jirin baa lanoo soo dhaweeyey qolka hore waxaan ahayn cimiradaan ku jirnay maanta xajkaan soo xidhannay kadib waxaan joognaa muna haddii alla noo qadaray berina carab aan tagaynaa dadka reer jabuuti u dhan yihiin uu u horeeyo madaxweynuhu salaam iyo
هناك من زوجين بخير يبشر جبر وهو وكا حجاتي الله سعطان سيدي يوهو الكنية نظامك هدين وراك كلا يحسك عنك ورنو صد حاجي ايه اللي عيومك الدباتة قادي يدو ولي حسكي بأهل قارين وحنا كميد احاجي كميد اوحا اولي رابو حسن عبدي اسكر وهددي ذكا الشقيني يوهو عقود عي ثالث لسغا او حرم كسيقر ايه مركي وقدر ايه عمرها waxaa kale oo dhibaato sida ay gaadhay maxamuud abdullahi geelle oo marmarka ku sibloway ama darajadii ka dhacay meeshii uu galay waxaan la noo sheegay inuu koomo ku jiro hase yeeshee xaalad sidii uu ka soo wanaagsanaayo ibraahin xumad bonayta isagoo dhowr jeer ay uu ka jabay waxaan isla uu ku sibloway marmarka halkii uu galay waxaan la noo sheegay in la jeexay marka xaalkiisuna uu soo wanaagsanaayo waxaan dhamaantayo dadka haajiinta ee sanadka gudanaya xashba iyo ummada islaamku way u rajaynaysaa in saddexda haajina dhibaatadaasi allah u fududeeyo oo xaalkooda caafimaadeedu uu wanaagsanaado carafa waxaa sanadkan carafadu ay kusoo dhacday jimce sidaasi daraaddeed waxaa laga yaabaa in dadka xujaajta ee adduunka ka kala yimid ay aada u fara bataan iyada oo halkaasi aan rajaynayno inuu wax dhibaata insha allah aynan ka dhicin iyada oo dadku ay aada sanadkan uga fara badanayaan intii hore iyadoo la yidhi fadligu aad ayuu uga badan yahay sanadkan oo carafadu ay jimcan kusoo dhacday maxamed daahir mina sacuudi arabiya xagga wararka degmadeena xogaga maxkamadaha islaamiga ayaa habeenkii xalay ka baxay magaalada muqdisho ilaa hadda lama garanayo meel ay ku sugan yihiin madaxdii midooda maxaakimta magaalada muqdisho waxaa ka dhacay rabshado isugu jira bab iyo weliba bililaqaysi kadib marka ay ka baxeen habeenkii xalay maxkamadaha islaamigu wararku waxaa intaa ay ku darayaan ciidamada dowladda itoobiya in maanta ay galeen magaalada muqdisho dad ku nool magaaladaasi ayaa sheegay in ay maqlayeen xabadaho rasaas ah dad kalena oo iyagu ku nool magaalada muqdisho waxay sheegeen in ciidamada itoobiya ay bililaqaysanayeen goobaha ganacsiga ee magaalada muqdisho ciidamada dowladda itoobiya waxay iminka waxay ku sii saqayeen magaalada waxay joog sugnaayeen magaalada afgooye sida ay sheegeen dad goobjoograyaalna waxaa la sheegayaa in ay ku sii saqayeenba caasimada muqdisho ee soomaaliya ciidamada dowladda itoobiya oo wata ilaa 200 baabuurta teknikada ayaa wararku waxay sheegayaan in ay u dhaqaaqeen ilaa iyo caasimada muqdisho wararka ugu horeyna waxay sheegayaan in maanta duhurnimadiiba ciidamada dowladda itoobiya oo taageero siinaya ciidamada dowladda kumeelgaarka soomaaliya in ay gudaha u galeen caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya kadib markii ay ka baxeen maxkamadaha islaamiga soomaaliya intaas waxay nagu wadeen daawadayaal warbixii dalka iyo degmadaba inaga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka intaan dib u kulmi doono dhammaantiima meel kasoo joogta waxaan idiga tegaynaa ciid wanaagsan sanad wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu